madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray goor dambe oo galabta ah magaalada addis ababa. Madaxweynuhu wuxuu berri ka qayb gelayaa shirka 13-aad ee caadiga ah ee madaxda urur goboleedka igad, waxaana ka horeeyey shir maanta dhacay oo heer golo wasiiro ahaa uu ka qaybgalay danjire axmed ciise cawd wasiirkeena arrimaha dibadda, kaasoo lagu gogol xaarayay kulanka madaxdu ay berri yeelanayaan. Ajendaha ugu muhiimsan ee igad shirkan caadiga la isugu yeeray ayaa ah in dib u habeyn dhab ah lagu sameeyo urur goboleedkan oo runtii aysan si siman uga faa'iidaysan dalalka gobolka, aadna moodo sanadihii u dambeeyey in kulamo badan oo ka duwan midka haatana ay dhacayeen. Waxaan rajeynaynaa shirkan kadib inay noqoto urur ay dhammaan dalalka gobolku u siman yihiin, si simanna ay uga faa'iidaystaan, xooggeedana lagu saaro sidii lagu horumarin lahaa dhaqaalaha gobolka.